marka leh waxaa dagaal culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyo kala duwan isla markaana dhaliyay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac oo dib ugu qarxay magaalada Dinsoor oo ka tirsan gobolka Bay dhinacyada halkaa ku dagaalamaya xaaladdu sida hadda ay tahay khasaaraha iyo sidoo kale waxa dagaalkan uu ka bilowday ayaan doonayaa in aan muuqaalkan idinkula wadaago haddii allaha wada laga helo laakiin daawad marka hore aan u duceyno dadka miskiinta ah ee luukar dagaalamayo islamarkaana qaarkood waxyeelo ay ka soo gaartay dirirtii maanta iyo sidoo kale loo maalin ka hor oo dhinacyadu halkaa ay ku dagaalameen sidoo kalena muuqaalka sheergaray si loo helo dad soomaaliyeed oo u duceeya dadkani halkaa dhibaatadooda ku gaartay saakay waxaa mar kale dagaal culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyo kala duwan oo dib ugu qarxay magaalada Dinsoor gobolka Bay ka tirsan waxaa la tilmaamay halkan inay ku dagaalamayaan laba maleeshiyo beelood kuwaasi oo xurguf ay soo kala dhex gashay dagaalka maanta wuxuu ahaa dagaal aad u culus sida ay ilo xogaalo oo ku sugan magaalada Dinsoor ay noo xaqiijiyeen waxaana sidoo kale wararku ay tibaxayaan in gaadiidka dagaalka ay ka qayb qaadanayaan hubka noocyo kala duwanna la isku adeegsanayo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashada dhaawac ayaa soo gaaray dhinacyadii halkaa ku dagaalamayay iyo sidoo kale dadka shacabka ah aan waxba galabsan isla markaana dirirtu maanta ay kor qabsatay iyaga oo si caadiya nolol maalmeedkooda u raasinaya magaalada waxaa la tilmaamay in allo sahal tahay xaaladduna ay cakiran tahay dad badan ayaa halkaa isaga barakacay ilmihiina afka ku qaatay iyagoo ka baxsanaya in waxyeelo ay ka soo gaarto halka qaarna ay ku go'doonsan yihiin xaafadaha qaar oo ay ka bixi laayeen isla markaana si kadisa ay dagaalku ugu kor qabsaday dagaalkan labada maleeshiyo beeleed ee ku dagaalamaya Dinsoor waxaa la ii sheegay in uu ka bilowday dhalinyaro murantay waxaana la tilmaamay in qaar ka tirsan labada dhalinyaro ee ku dagaalamaya beelahoodu halkaa in mid ka mid ah dil loo geystay maamulka Koonfur Galbeed oo ku soo baxay ayaa waxa ay sameeyeen qisaas loo sameeyay ruuxii dilka hore u geystay laakiin mid ka mid ah beelaha halkan ku dagaalamaya ayaa ka arooday waxayna tilmaameen in beeshaas wiilkooda aan loo qisaasin taasi oo xurgufta sii dheeraysay isla markaana sababtay in dhinacyadu halka ay ku dagaalamaan mid ka mid ah beelaha saake halkan ku dagaalamay ayaa waxaa la tilmaamay in magaalada banaanka looga saaray isla markaana maalmihii lasoo dhaafay ay banaan joog ku ahaayeen si ay noo sheegeen dad si weyn ula socday arrintan iyo sidoo kale mashaqada ka dhacday magaalada Dinsoor saakay mar kale ayaa dib la isugu soo laabtay waxaana halkan ka dhacay dagaal culus oo saacado badan qaatay weli waxaa la tilmaamay in xaaladdu ay cakiran tahay maamulka Koonfur Galbeed oo waday waanwaan iyo sidoo kale in loo kala dabqaado dhinacyadan ayay ku adkaatay in ay gaaraan magaalada Dinsoor sidoo kale ilo xogaal waxay ay tilmaameen in dagaalka uu qayb ka yahay guddoomiyaha degmada Dinsoor islamarkaana guddoomiye ku-xigeenkii oo dhinaca kalena isna oo magaalada banaanka uga baxay isagoo oo haysta ciidamo islamarkaana sheegay in guddoomiyihii uu hornayo dagaalka labada maleeshiyo beeleed ee isla degan magaalada Dinsoor ee gobolka Bay waxaa la ii sheegay in shalay diyaarad doonaysay oo wafti waday dhexdhexaadi lahaa in loo diiday magaalada in ay ka degto islamarkaana ay dib uga soo laabatay magaalada Baydhabona ay timid magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya waawaan iyo sidoo kale qaldan ku aadan in dagaalkaasi la joojiyo miiska wada hadalkaana la isugu yimaado Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya way ku adkaatay in ay garaan magaalada sababtoo ah magaalada waa go'doon dhinac kastana kooxda Al-Shabaab ayaa ka xigta waana midda keentay in xaaladdu ay sii adkaato iyadoo markii hore dib wadada federaal lahayd la tilmaamay in ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishtu ay halkaa tegi lahaayeen isla markaana xaaladda uun ay dhinac u dhici lahayd